xantu maxay tahay markaasuu ugu jawaabay dikraka akhaaka bimaa yakrah waa walaalka oo aad ku sheegto wuxuu karahsanaayo walaalka oo aad ku dhahdo hadal uu nacaayo waa walaalka inaad ku dhahdo wax qaab daran saa darteed waa walaalka oo aad ku sheegto waxaan baayiq markaa uu ahayn iyo wax markaa uu nacaayo saxaabadu waxay dhaheen rasuulkii allow waxa aan walaalkay ama walaashay ku sheegayo hadday ku sugan yihiin ka waran rasuulku wuxuu yidhi waad xamatay sal allahu calayhi wasalam haddaysan ku sugnayn ka waran waad ku been abuuratay waa buhtaan waa been abuurad buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaa darteed waxay ku sugan yihiin iyo waxaysan ku sugnayn waan isugu darnay buhtaan iyo ifki iyo been abuurad ayaa loo kordhiyey war shaqada waxaan maanta shaqo ka dhigana aan iska dayna walaalayaal war dadka islaamka da'biyo caade ay leeyihiin ma aha xanta war wax lagu yaqaana gabar muxajabaa ma aha war wiil ahludiina waxaan lagu yaqaanaa ma aha.